هدي أين وضنا إن نبيها نصو قرعنا وحلا تعبان كرنا عينان كقبل دو حدا بيها لك سوصارو. حقيقة واحد واجهنا أرين مصيبة هدي أتهي قف كسوق المجال هرجيسة هذا الهينا ها هو جب بدن وح كم ده حل جاي عاصمة ده هلا يسبيه لكن سو حد شرع قبل ده كجذامين عاصمة ده أيه شو بيو وقت حاضر كان أما مستقبل كله مرايها وكالة بيها المجال ده هرجيسة ينوش رح يعقب ده هسي الحقيقة واحد هاي

halkan aan ku suganahay waa deegaanka gedeble gaar ahaana mid ka mid a dooxyada waaweyn ee deegaankan mara halkan waxaa laga hirgeliyey mashruuc biyo xidheen dhulka hoostiisa ah waxaana la qoday dharar <anto> gaadaya dooxa hoostiisa adxmitir ilaa iedmitir intaudhaxaysa waxaana la hirgeliy darbiga weyn ee xagganiga xiga kaas oo sabab unoqona inay xidmaan ama la hakiyo biyaha dhulkahoostiisa maraya gaar ahaana xili roobaadka dhaamkan waxauu caawinaya ceelasha magaalada hargeysa biyahasiya ee geedeeble si aanay biyahaas u guin wa ka caawina ina biyo badan helaan marka halkan ay biyuhu ku ximaan waxaana ku baxday lacagka badan aba oudlramarank dhammaanteedna waxaa bixisay wakaaladda biyaha ee magaalada hargeysa marka daamkani oo ah subservice dam wuxuu ahaa daam ay wakaaladdu gebi ahaanba ay maalgelisay marka dib loo qiimeeyeyna waxay noqotay in laba boqoloo kun ay hor u dhaaftay injineeradeenna anagoo ku kalsoon xirfaddooda aqoontooda iyo iyo awaxqabadkooda ay dhammaan inoo fuliyeen ujeedada ugu weyn eaynu u bilownay fikirka daamamka waxay ahayd haddii maadaama ay magaalada hargeysa ay ku tiirsan tahay ceelashaa geed deeble waxay noqotay in aynu dib uga fakerno waaritaankoodii waayo lefelkooda waa inaan la soconnaa marka waxay noqotay anagoo dhinac ka eegeyna lefelka biyaha iyo xadiga biyaha hoose waxay noqotay in aynu dib uga fakarno sidaan biyo dib ugu celinayno oo aynu biyo xidheenno u sameyno sidii biyaha roobkan u qabanno sidee ayay dadka reer hargeysa uga faa'idaysan karaan biyo xidheennadan dhulka hoostiisa ah ama sidee ayay u caawin karaan ceelasha geed deeb leh ee dadka reer hargeysa ay biyaha ka helaan cabdalle sacad muuse ayaa inoo sharaxaya arintaasi faa'iidooyinka uu leeyahay haddaba qabashada biyahan sare waxa weeyaan ama biyaha

waxay ka dhigan tahay markaa haddii dadka deegaanka oo kale ay isidadaan ka faaidaysta biyaha waxay noqonaan wax meeshai ugu kaysan oo ay qodan karaan dhowr mitir ku heli karaanbiyicaoauga fadtanyguna waraabkood iyo faaidada labaadee uu leeyahay waxaweyaan biyuhu intaa ay ku kaysan yihiin carada dhexdooda waxa ay qoynayaan sidoo kale dhulkii ka hooseeyey waxa aanay kabsiinayaan biyihii undergrond wtr ee dhulka hoostiisa jira wakaalada biyaha ee magaalada hargeysa shanta sannadood ee soo socda maxaa u qorshaysan si biyo ay u helaan dadka ku dhaqan caasimadda axmed muuse oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ayaa arrintaasi inoo sharaxaya qorshaha wakaaladda ee shanta sano ee soo socda maadaamo ay tirada dadka ee magaalada hargeysa aada u kordheyso qorshaha biyaha ee wakaaladduna uu sheegayaan inay dadka tiradoodu tahay hal milyan iyo saddex boqol trada dadka inta aleg waxaa loo baahanya biyo kufilan markaa qorshaha iyagu anta sane soo socd xoga waa la saaraa qabashada biyaha roobka marka laga tago qorhayaan kale maaarida kaleinoo socda ee ah in la balaadiyo eelashii maa gedeble sidoo kale la dhigo dhuum farabadan oo ku filan magaalada hargeysa oo qorshaheedumdhamad ilintiba aima gebgab ku dhodaha xooga laakin waa la saari doonaa qaabka keliya biyaha magaalada hargeysa lagu wada gaadhsiinaya waxawe in laqabto biyaha erka iyadoo la dhisaya dhaaman waaweyn oo ku filan magaalada hargeysa iha la waarjeynnaa mark mahaariida ma socotmaashaadaha naga caawiya xagga horumarinta ay maalgelinaaan marka sanadkan dhamaadan dabayaadiis waarjea oqolkiba lixdan magaalada hargeys inbiy kufilan hesho aartanka kale soo haday وحنا تشيني إن إلا الضبولة شنطة سنة ده إن مجالة ده هرجيس أيها عرف إلا عرف وحلو بها هي نقالة تربدن ولوه الجريء مشاريع ووين وبيها ماريها ما رأيها هي مجالة هرقيس محمد علي الدارو ضيع مركل كور رمي يسدي أي هي يكوها قالة هرتكو بل إن مستقبل كدولة درسوا مية دبي ده بيها <applause>

وحلا تعبان كرنا عينان كقبل دوحيد بيها لقصص صارو حقيقة وحنا وجهنا